love you my baby, I love you my baby, love you my baby. fadlan haddii aad tahay qof naxdin badan ama qof waayeel ah fiidiyogan ku diran yahay fadlan cafiir. maalinkii roobka socday haween ka mid ah iyadoo roob socdo ayaa waxaan arkay nigoo gaarigii wato qof horteeda kasoo baxay. qofka oo ka shakiyey waxaas dhaha mutuug yahay inaa caawiye ayaa isku dayay, laakiin anigoo ka shakisan ayaa daaqada furay. kadibna qofkii oo u dhawaaqay anigoo u sheegaya inaa caawiyo oo lifti ah siiyo. wuu isoo fiiriyey wuxuuna igu jawaabay inuuna diideynin hadaa caawiyo. kadib baabuurkeyga ayuu soo fuulay. aniga qofkaas waxaa isku dayay inaa la sheekaysto, laakiin asiga jawaab imuunsa siinin. wuxuu u ekaa qof murugeysan. waxaa u sheegay inuu xaafadeeda ii raaco oo wuxuu cuno aan soo siiyo iyo meelo jiifto. wuxuu ii sheegay inuuna maalmo badan wax cunin oona iga aqbalay inaan wax soo siiyo. kadib guriga markaa imaanay waxaan soo galnay kushiinka. anigana miiska ayaa fadhiisiiyey anigoo yaaban waxaa u kari lahaa, iyo anigoo laba qof aan nahay oo labada qof asoo raashinkiisa asuugay. laakiin waxaa la yaabay ninkii meesha mawjooga ugu tagay. wuxuu ku jiraa store aan mar hore xiray oo maalmo badan aan furin. gudaha markaa u dayay isaga wuxuu ku jira storeka hoostiisa. kadibna waan fiiriyey indhihiisa looma jeedin oo hoosta ayaan ka galay. kadibna si carale ayuu iisoo fiiriyey. anigana waa la yaaba maxaa kaa qaldanaya wajaa. wuxuu yiri katiinadan intay ka keentay xaaskeyga ayaa lahayd, maxaa gurigaaga keenay weliba storekaaga gudka. kadibna asigoo careysan ayuu mindi lasoo baxay. wuxuuna isku dayay inuu aniga dilo, laakiin nasiib wanaag waa ka badbaaday oo daanka ayuu uga jeexay. isla markiina xabad ayaan lasoo baxay bistooladeeda. 2 xaba ayaa fiiraha u geliyey. waa dul imid saa u hubiyo. xabad 3aadna u celiyey. markii dambe ayaa miidkiisa soo qaaday. waxaan soo xasuustay ninkan in naagtu ka hadlaya inay tahay naagaa hore u kufsaday. marka aniga ma dooneynin mar labaad inaa xabsiga ku laabto, saas darteed labadoodiiba waa u dhameeyey. 내가 포기하고 싶을 때도 나는 왜 기억나지 너의 미소와 뒤태